بسم الله الرحمن الرحيم maanta waxaan ku soo laabanay dalka aniga iyo wafdi aan hoggaaminayay way ka mid yihiin wasiirro xildhibaano oo wadaana ka socda xafiiska madaxweynaha xafiiska ra'iisul wasaaraha wafdigaasi waxa uu kormeer ku tagay midowga Yurub magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium waan lahayn wada hadallo aan la yeelanay kow ra'iisul wasaaraha dalka Belgium waan ka wada hadalnay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga horumarinta dhaqaalaha la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta federaaleynta oo dalkaasi ay u leeyihiin khibrad dheer sidoo kale waxaan kulan dheer la yeelanay madaxa ugu sarreeya midowga Yurub oo u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda waxaa kaloon la yeelanay shir madaxda midowga Yurub u qaabilsan arrimaha horumarka arrimaha gargaarka arrimaha wax soo saarka oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga sidoo kale waxaan la yeelanay shir ballaaran dhammaan safiirada midowga Yurub oo dhan u qaabilsan arrimaha amniga iyo siyaasadda waxaa kaloo halkaas aan ka qayb qaatay shir aan anigu guddoominayay ay isugu yimideen dhammaan deeqbixiyayaasha daneeyaad arrimaha Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha amniga gaar ahaan mashruuca kala guurka amniga ee dib u dhiska ciidanka iyo sidii dowladda Soomaaliyeed mustaqbalka dhow ula wareegi lahayd amniga waddanka oo dhan halkaas waxaan ku soo aragnay dowlado ka kala socda dunida oo dhan oo aaminsan Soomaaliya inay qorayso taariikh cusub Soomaaliya inay gedisay beej cusub Soomaaliya inay leedahay fursad cusub oo aaminsan in caawinaadda hadda ay Soomaaliya caawinayaan ay ka duwan tahay caawinaaddii hore maadaama ay aaminsan yihiin inay qayb ka noqonayaan taariikh cusub mashruucii kala guurka ee amniga oo la ansixiyey adduunyaduna ay aqbashay iyadoo nagu hoggaamiya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inay nagala shaqayn doonaan sidii loo hirgeli lahaa ka sokow midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen arrimaha soo socda kow in midowga Yurub uu siiyo kaalmo dhaqaale oo lagu kabi doono miisaaniyadda dalka oo gaaraysa 100 milyan oo yuuro taasoo ugu dhiganta qiyaastii 120 milyan oo dollar lacagtaasi waxaa lagu kaalmayn doonaa dowladda Soomaaliya si ay ugu kaalmaysato miisaaniyaddeeda waxaana loogu soo shubi doonaa bangiga dhexe macnaheedu waxay tahay waa dhaqaale si toos ah midowga Yurub uu siin doono dowladda Soomaaliya sidoo kale midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in mashruuca dib u dhiska ciidanka iyo amniga qorshihii la soo ansixiyey kala guurka in midowga Yurub ay ku kaalmeeyaan dhaqaale gaaraya 80 milyan oo yuuro oo u dhigma qiyaastii 100 milyan oo dollar sida maanta ay tahay sidoo kale waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan arrimo ay ka mid yihiin horumarinta khayraadka gaar ahaan kalluumaysiga oo ay nagala shaqeeyaan sidii ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan uga faa'iideysan lahaayeen sidii arrimaha khayraadka gaar ahaan kalluumaysiga looga munaafacsan lahaa sidoo kale waxaan isla garanay inay nagala shaqeeyaan ka hortagga jaridda dhulka nabaad guurka iyo dhoofinta dhuxusha sharci darrada intaas ka sokow waxaan isla garanay in shirka caalamiga ah ee sanadkiiba mar la qabto oo lagu horumariyo arrimaha Soomaaliya lagu qabto isla midowga Yurub gaar ahaan magaalada Brussels 26 June oo sanadkan taasoo ay ka wada qaybgeli doonaan madaxda Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed taasoo lagu falanqayn doono sidii Soomaaliya loogu caawin lahaa dhaqaale iyo siyaasadba
intaas ka soo koow waxaan ka qayb galnay shirar kale oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen inaan la kulanay safiirro ka soo jeeda Afrika, Caribbean-ka iyo Pacific-ka oo ku midoobay urur Soomaaliyana ay ka tahay xubin, kuwaasoo iyaguna dareensan Soomaaliya inay gaartay meel aad u wanaagsan, ballan qaadanna inay garab istaagi doonaan dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan aragnay dad badan oo Soomaaliyeed oo ah jaaliyadda Belgium iyo jaaliyada badan oo ka kala yimid Yurub oo dhan. Waxay soo raaceen dadkaasi baabuur iyo diyaarado qaarkood 7 saacadood iyo 8 saacadood ayay soo socdeen si ay u tusaan dowladda Soomaaliyeed taageerada ay u hayaan. Waxaa ka muuqatay yididiilo, Soomaalinimo iyo qaran jacayl. Waxay runtii igu dhaliyeen inaan dareemo dadka Soomaaliyeed sida ay u dareensan yihiin xataa marka ay joogaan qurbaha in dalkooda ay qayb ka noqdaan horumarkiisa. Ugu dambeyntii, safarkii aan ku tagnay dalka Belgium iyo wada shaqayntana dhex martay midowga Yurub iyo annagoo ah dowladda Soomaaliyeed, waxaa ka muuqday geedi socod ah adduunyada inay Soomaaliya ka aaminsan tahay Soomaaliya cusub inay dhalatay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ugu bishaaraynayaa in maadaama adduunyada ay sidaas naga aaminsan tahay, innaguna kulligeen si aan uga faa'iidaysanno fursadda haddaan idiin sheegay iyo kuwa kaloo na hor yaalla oo isi soo daba socda inaad nagala shaqaysaan midnimada iyo xoojinta qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.